Guddiga Arrimaha Nabadgelyada iyo Difaaca ee Golaha Guurtida Soomaaliland ayaa waxay kulan maanta kula qaadatay xarunta Golaha Guurtida ee Soomaaliland. Wasiirku Xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diirye iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Booliska Soomaaliland Sareeyo Guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Booliska ee Soomaaliland iyo wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa anagu ah guddiga nabadgelyada arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee golaha guurtida waxaanu kulan la yeelanay isxuguraysiya oo shaqadii maalmeedkii caadiga ah iyo warbixintii aanu kala qaadan jirnay guddiyada golayaasha iyo hay'adaha nabadgelyadu taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaradda daaqiliga runtiina arrimihii aanu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baanu u kala qaadanay maadaama aanu kala fadhigii lix lixnaad ku jirno waxaanu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonaa idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaan u gudbinayno marka waxay ahayd un xogtii shaqo maalmeedkii caadiga ahaa ee qaranka ay u hayeen unbaanu ka wareysanaynay sidaa gudoomiyaha guddigu u sheegay waxaa saaka noo yeelay guddiga waxaanu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaanu isku xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska wixii warbixin ah iyo wixii aynu weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsanay si fiican baanu isu afkaranay marka golahay kulli warbixinta guud siinayaan ka hor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo waa kaada idii sheegay gudoomiyadiiba la qaaday in maalintaa goobjoog ahaan doontaan si wanaagsan baanu isu afkaranay howlaha iyaga caadigae nabadgelyada ayuu maanu iska wareysananay iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha guurtida taliyaha booliiska ayaa warbixintii wixii aanu isnadhiidi siiyey runtii soomaalida waxay ku maamaadaa rag gogoshi waa nabad dowlad gogosheed waa nabad madaxdii aanay haysan nabadgelyo waxba dhaqan mayso waxba dhisan mayso cibaadada xitaa cidhiidhi gelaysa iimaankaa laga horreysiyey nabadgelyada waxaanu ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa tafaashiisheedana gadaalba ka heli doontaana kulle golaha guurti warbixintooda ay ku soo dari doonaan hase yeeshee waxaanu xoogga saari doonaa haddii la yidhaahdo shuruucda nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa qodobka weyn ee kasoo aan muxuu ahaa doonina idin sheego shuruucdii nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa wixii jirana muxuu ahaa loo hirgelin lahaa wixii wax ka dhiman yihiinna loo dhammaystiri lahaa ayaanu isla soo qaadnay dhan walbo iska tusnay muxuu ahaa nabadgelyada iyo xaaladda iyo qarankan halku marayo aad baa u mahadsan xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa